ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa maanta howlgallo ay sameeyeen ku guuleystay inay soo qabtaan lacag faalsa ah oo isugu jirtay dollar iyo weliba euro oo la doonayay in si qarsoodi ah loo geliyo suuqyada magaalada Boosaaso, taasoo howlgallo ay sameeyeen ciidamada kontaroolka oo baaraya gaadiidka ay ku qabteen gaarigii waday iyo weliba darewalkii oo haatani gacanta ugu jira laamaha ammaanka. Lacagtan faalsada ah ayaa dhammayd in ka badan 2,600,000 oo isugu jirtay lacagaha dollarka iyo weliba yuurada, waxaana warqadaha lacagahan ay isugu jireen midkiiba ku qornaa 100,000, 10,000 iyo weliba 1,000, halka sidoo kale ay jireen lacago dollar oo jajab ah oo ku jiray lacagaha maanta la qabtay. Goobta lagu soo bandhigayay lacagahan been abuurka waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil, deere dile taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo maamulaha bangiga Boosaaso Muuse aw Xuseen Ducaale, oo ay ciidamada booliisku qabteen ku guuleysteen inay qabtaan. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa ciidanka booliiska oo musiibadaas aafada ah ku guuleystay inay ummadda ka qabtaan in lagu dhaco. Waana markii ugu horreysay oo lacag tiradaa la eg oo faalisa ah inta aan ka ogahay lagu qabto Boosaaso ama Puntland aan ku maqlo. Saa la socotaan, dee lacagta shilin Soomaaliga ahayd baa laga saaray saaxadda sidii loogu soo kordhinayay marba lacag faalisa ah, marba lacag faalisa. Hadda waxay damceen in oo de dollarkii yaraayo la haystayna faalisa lagula wareego. Marka lacagtan haddii aan warbixin ka dhiibno, waa lacag qaab daran oo lacagta inta ugu tirada badan oo gaadhaysa 2,600,000, 2,600,000 lacag ku dhow, waa lacag 10,000 halkii warqad ay 10,000 ku qoran tahay. Waxaan u mahadcelinaynaa taliska booliska gobolka Bari, gaar ahaan ciidanka jooga kontaroolka Boosaasood iyo taliyahooda Cali Fanax, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wuxuu mudan yahay abaalmarin, wuxuu waddankii ay ka qabteen wax khatar ku ah magaalada Boosaasood in la soo geliyo. Waxaan dareemaynaa gobollada kale inay ku jiraan lacagahani, maamulada gobollada kale waxaan ku baraarujinaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa inay tan ku waana qaataan oo uga digaan shacabkooda in hantida la dhaco oo la musmaasuqo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka hadlay goobta lagu soo bandhigayay lacagahan faalsada, ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen qabashada lacagtan iyo weliba dadkii watay, isagoona sheegay in ciidamada had iyo goor ay u taagan yihiin in khataraha ay ka ilaaliyaan bulshadooda. Taliyaha qaybta booliiska ayaa sheegay ugu dambeyntii in sharciga la horgeyn doono lacagtan iyo cidda wadatay. Lacagtan faalsada ah waxaa la qabtay 3 saac iyo bar subaxnimo 8-dii bisha 9-aad 2020. Lacagtan waxay saarayd gaari candhameelle ah, candhameelle waday darawalkaana waday, wuxuuna u waday nin Boosaaso jooga. Siduu hadda noo sheegay, baaritaanku meeshuu marayo wuxuu ka soo qaaday gaalkacyo ka soo qaaday ilaa wadada dheer buu soo marsiiyey. Meesha lagu qabtay waa Boosaaso jegbontiga kontaroolka, hadda sidii loo yaqaano 3 saac iyo bar bayna ahayd. Lacagtan ninkii loo waday waa la soo qabtay, waa la hayaa. Qiraal buuna ku yahay in isaga loo waday, in xamar looga soo dhiibay. Lacagtan sidaad aragtaanba bulshada waxaan uga digaynaa sida maamuluhu sheegay, waa lacag dollar ah, waa euro, waa lacag halkii xaashi 100,000 yahay qaybteed oo aan abid soo marin. Dhanka kale waa abid, sida uu sheegay maamulu, waa lacagtii ugu badnayd oo dalka lagu qabto oo dollar sambalkeedoo kale ah. Aan jirin lacag Soomaali oo faalsa ah, laakiin maanta waxay tahay mid dollarki weg iyadoo madowe. Waan qabanay hadda koor oo qof kastaba uu garan karo inay faalsa tahay markay madoobeyd, laakiin markay saatan u eg tahay dadka danyarta ah, dadka xoolaha wata, dadka dee aan aadka doolarka u kala fahmayn, waa wax lagu qaldi karo wey. Marka laba wax baan ka digaynaa: dadka damac u kaga jiro
waa wadigaynaa oo arintaas ku lug leh inaysan bulshada inkaar u keenin, hantidooda ku dhicin, dadka lugeyn. Sharcigu waa qabanaya, qof kasta oo lug ku yeesha waa la soo qabanaya. Waxaa intaa dheer, dadka soo waadinaya oo gaadiin liida ah oo soo qaadaya faalso ummadda rabo in lagu dhaco, iyagana waa wadigaynaa. Waxaan kaloo dadka rabnaa lacagaha doolarka ay qaadanayaan inay iska eegaan bulsho weynta gobolka Bari iyo Puntland oo dhan. Waxaan leenahay iska ilaaliya lacagtan, indhihiina ini macalina waad aragtaan. Lacagtaas hadda aan kor u hayno 100,000 baa ku qoran, waa halka xaashi weeye. Mid labaad, maaha waxay la mid tahay in dee hal xaashi ay 100,000 tahay, waa dhac toosa oo aad arkaysaan. Marka bulshada waxaan leenahay, bulshadu ha iska ilaaliso. Si kastaba ahaatee, lacagtan faalsada oo isugu jirta dollar iyo euro ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxayna noqonaysaa tii ugu badneyd ee abid lagu qabto deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.